munaasabad ballaaran oo lagu soo gootinayo wafdiga uu hoggaaminayay madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya ee ku sugnaa waddanka Saudi Arabia oo lagu qabtay magaalada Jidda ee waddankaasi Saudi Arabia. Komishinka doorashooyinka Soomaaliland oo maanta shaaciyay xilliga rasmiga ah ay bilaabayaan wacyigelinta dadweynaha ay ku wacyigelinayaan habka doorashada looga qayb qaadan karo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya oo maanta u ambabaxay deegaanka Gumeysi oo soo xaliyeen khilaafaad barihii la soo dhaafay halkaasii ka jiray. U diyaar garowga bandhigga buugaagta Hargeysa oo si weyn looga dareemaya caasimadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa. Ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa Amisom oo howlgallo ballaaran oo ay doonayaan inay kula wareegaan magaalada Baardheera ka wada gobolka Gedo. Iyo wararkii ugu dambeeyay ee waddankan Britain qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadaraxayaysiisa kadib. U diyaar garowba. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلان توعان او وناكسان دا وضيال ميلكستون نغد دا وانايسان كسور دا وادا ورقا رويل تي في او ستو سيدن كغي مانايا استوديا مغالا دا لندن ورقا نوحا ايدي لسعو سيد دونا انيقو محمد عبد السلادا مناسبات بلاران الگوسو غوتين اي وفدقو هقامين اي مدحوينها كوفر قلبات سوماليا اي كسوغنا ودن كا سود عربيا اي الگو قبتين مغالا دا جدا اي ودن كاسي سود عربيا wafdiga madaxweynaha ayaa jaaliyada ka soo jeeda gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay uga warbixiyeen xaaladaha ay ku sugan yihiin gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sida la doonayo dadka halkaas ku dhaqan inay uga qayb qaataan horumarka la doonayo laga dhiso deegaanadaasi. Warbixinta warkaasi waxay noo hayaa wariyaheena Maxamed Cabdul Qadir oo ku sugan magaalada Jidda ee waddanka Saudi Arabia. حفلت داني او اهد ميسي هير سرال لوسو قبان قابيو لغونا سغوتين اي مدحوينها دولد قبلاتك كونفور قلبت صوماليا مدن شريف حسن شيق اذن اي هبين كي حاليا كدعضي قدها مغالا دا تنجيدة ادلك بغورتو ايدا سعودي عربيا مناصبت دو اهد ميد هير سرا اي اوحا سو قبان قابيو جاليا دا كونفور قلبت صوماليا اي كودقان دلكا بغورتو ايدا سعودي عربيا مدشا اي حفلت دا كدعيسي او اهد ميد موقال وناكسن اي اوحا كسو قيب قلي madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Sharif Xasan Sheekh Aadan gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku dhaqan dalkan Saudiiga mudane Cali Axmedey Abiker iyo wakiilka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Saudiiga mudane Umar Mursal Yahye ee kis xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan iyo Malaaq Cabdullaahi Mandela siyaasiyiin aqoonyahanno waxgarad haween iyo dhalinyaro fara badan intii ay socotay xafladda ayaa waxaa laga soo jeediyay khudbado kala duwan ugu dambeyntiina waxaa soo afjaray mudane Sharif Xasan Sheekh Aadan khudbadihi madasha laga jeediyayna qaarkood waxaa ka mid ahaa salaamante jaale madaxweyne salaan ka bacdi madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uni taageersagna geega walaal ka bilaabato ka taageersagna kii la shaqeeyaana haddii buuna anno suldaamadii malaaqyadii dhalinyarada hooyooyinka kii la shaqeeyaan sida uun hor inka shaqeeyay jirnay weligaana bunu la ogaayay Jidda weyb waa meelihii laha ka aas aasi Koonfur Galbeed Soomaaliya dadkii taageerayeen Koonfur Galbeed Soomaaliya odayaashkii dhalinyaradii iyo ugaasida oo kuwa aad horta rogan wa teeda kale waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo caawa waxa nasiib wanaag noo ah horta Allah u naxariisto ugaaskii reer Gindirshe maad sheekh oo aad ogeydeen beddelkiisiina waxa la magacaabay wiilkiisa oo nala jooga Sultaan Xasan Cusmaan Sheekh Abuukar oo xafladda nagala soo qayb galay. Annaga haddaan nahay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xaqeena ma qaadano, waa inaan xaqeenaan qaadanaa, aan hadalnaa. Maanta madaxweyne ayaan leenahay, shalay madaxweyne ma laheen, dad waxaan ahayn oo dayacsan, dad oo waxaan ahayn oo xaqeen aan qaadan karin. Hadda waa ina xaqeen aan qaadanaa maadaama oo madaxweyne aan leenahay. Way baba tiirin ah dhalinyara una dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed meel maansiniine markasta may dhaaraayusa galbaa ka hayna oo hataa yani un meel un roogan hataa yani la shaqeeyaayna mayle kale shaqeeyaayna
قلب فرم وحن جعل الله أنت يقدر جيسنا سميد يا ملك سوى الجوعان أنت كواب ترستا كونفر قلبت إن أي قاشان يقرب النقضان دولة دودة أباهن هذا الذي سوى حكم إذا حلي إن وأباهن يهدلك إذن كإذن باهن يقول حلي مدن مدح ويني وحن كوسو دويني نا فرحات يو نيت صافي كوة مدن مدح ويني جالية كونفر قلبيت سعودية وحي كو بلنقا ديسا تاغيرو جوكتي هيل ايو هوبل مدن مدح ويني انتن وحا اي دير جالية كونفر قلبيت سعودية وحي عدسانيسا حقي اي كلهيت كجاليد أهان إن أي كهشو مامولكا كونفور قلبيت إيه آد مدع ذكا تهي أرانت إغنى غني مروضيك عمل لواها واكوة دقاشي يكين بيبه إسان ونون دقاغانو كجيد دان مدع وينا حدي عال تاغيرن أو حقيقا ين ألين تاغيرن ماديا ألين تاغيرن مسكحيا ألين تاغيرن ولو مقابضة كورو madaxweynaha ha qofo laakin ay madaxweyn ngay shacabiga ngay shacabiga lu ku fade ina hoola wadaan mudana madaxweyne shacabiga jaaliyadan koofur galbeed ee dalka saudiiga heel iyo hoki garab taagnin dawladda dilir dawlad shacab waay dadka madaxda ee oo madaxda lan dooraday ama lan magacaawe ama sifada ka kooyeyna madaxda ee adeegyaal waay لكن دولة دولة بوها شعب كوا شعب كنا ويلو كفده يعني وسنة مدام وفي دولة دي قو آما فايل عدد كن أديغي يعني كأديغي كوران يعني وسقال وسلو كفده شعب هدي قو آما فايل عدد كأديغي وكأديغي كوران وشعب كغال دات كأديغي ويونا كرسيوني هلا يعني شعب كنا هر مرة هلا ان والالو ولي هدي والهاتون نسيغا نمايا إلهي ولي كتوغانا يعني سوماري دباتن تكو كريب أنا رنتي هذا من كوين السياسة ودولي بان كوين يعني ناي هم رئيسة رنتي إيه داسين كم هم نجا سدوا ولا على نمد الله يو وقت كين سنتان غورتين يو سي سنتان كسبر تين تين تلس كارجع لو كيا بدت بان إن لس أرجع كفايل هاي تين إن لس أرجع نوال دي كرو إن جيل هذا فني من نفتان تذكر وانتي أنا أرجع لكن تذكر وانا مارس لكو أبو كرا إيه دان كور ده جدا أنا سيال بدن أكيد كوين أنا أوجن أستن هرا كوي سياسة هرا كوي ولا بدن كوي جاليد كونفور قلبيت ولي بوغا اني ايد يدن كان ولين الرادو روغان ان نبدا لك سي دولة السعودية كان رنتي انكم مهن نغانا اني ان نبدا لك لنولا دو دوت كون نبدا لك نولا دان شاقا كهلا رنتي ان ايد يدن مواد سنين ان ولي بوا ولي كن ولينا جيك ان ميل يدو يدن كقيمة بدن ايتي اما ان كقيمة بدن ايتي عالم كوردان ادي رنتي وتوالي سنين كفادي اسيك حرمين كنولا ها dadkii nisi ilaahay aan toogtan isin goonka toogasaan soomaaliya inay nabad helo oo dowladnimadii iyo sharafti iyo karaamadii aan hanagad soomaaliya walay hal jirtay dowlado afrikaanka xoog badan ciidan ahaan iyo siyaas ahaanba haddana wali deereegeeka dagaalada sokay wayna dhaxal siyeena intii unay dadkan kala ciibsanagana ilaahay min daciif mani weelo marka haddii midnimo la helo lay soomaaliya dhibaato jirto baa korto jaaliyadda reer Saudi Arabia aan horto waliba aan ka baaqay heen in iyo inay midowa dadka dhan si oo fadaag ma hela koran in waliba waa in lihili waliba taa in aad inay walaagooda fadaasi lanko kala fado adoon ku hirto ama lanko adii isgalnaa tan aad caafido isinku harmeenka ka noolan in isinay khilaafaad iyo inay walaalad in si ka dhajaran walfaylama ah runtii sanadti dheegin eed aan midaysantin waliba si ka doonayna in midnimadan si xoogaysato bani aadam iyo loo iskala nool wali ka feeleyaan teelado la haado is dhigansado is duugo isku wargabo ka feeleyeen haddana runtii warkiin wali ka hayaa inay si feelna isku wargabtaan wali yaro khilaafaad ay jiraan wali baad sidaan inay siina isku biidan in dadkii walaalay in la arago mudanayay ama inuu weernano sugaayay ama skalna iskar lafadaa oo xumaan ma qabna
حفلت هاد من اللي جوسو قوتين يوم مدحوينها مامل قبلات ككونفور قلبي ده سوماليا مدرن شريف حسن شيقادا عيا واحد يكوسو قب جودي جوي أدو دجن وأنا مركي جوه الرئيسي ومدحوينها وكل ما ضدل كان سعودة عربية بقشة ما هاد عبد القادر عمر تيفي عالمي رويال تيفي مقالة جدة سعودية عربية كمشن كدورشوين كسومالي لان ايا مانتا وحاي شاعيين حلقة رسمي اه اي بلابا يان وعي قلينتا دورشوين كسومالي لان اي لغو وضا دوان اني كدعان سومالي لان وعاسيدو كان كمشن كاي شاقين ان اي تجابكو سماي دونان قلب ككل دوان اي لغا قيب قادان ايو عد بحينتا حلقة دورشوين كوحانا وار بحينتا واركا نوغا صوت دي راي مقالة ده هرقيسة عاسمة ده سومالي لان وريهنا يحيى الشيخ اسماعيل الشركة الجرايد أي قبتين كوميشن كدورشوين كسومالنا أياد أهرنا إعلامين تمدد أي قبان دونان وعي قلين تديوان قلين تعود بحياشا تاسيو أي شيكين إن كوب إيا لبانتان كبشن أي كبير لابد دونان قبل كاسي توق دير سيدو كلي كوميشن كأيا شيكي إن أي تتابين دونان قلب كلوغو تلقلي إن لغو ديوان قلية شعبكا سلامر كاسين أي قيين دونان قبك لدوان ugu horeen gudoomiyaha commissionka doorashooyinka Soomaaliland ayaa madashaasi ka hadlay isagoona sheegay maanta oo ay bishu tahay 19 July 2015 ka waxaanu idinku yeelnay in aanu halkan idinka cadeyno oo iclaamino in aynu hadda soo gaarnay xilligii aan si rasmi ah u bilaabi lahayn hawlaha diiwaangelinta oo ku beegan كوبية لباتن كبشنة نكشنة لبادة كون يشنة يتوان كوا بشنة تلاي سيدي آن هورو او علامناي او آساس كيدو يهي بلوغ وعي قلنتا ديوان قلنتا تيشابنتا قلبك ديوان قلنتا إن لغي يكو بها آن مغالو ينكا هاين سي لوغو لوغك لوغو قلصونا دو إن قلبك ميل كستا كشاقين كرو بي يمغالو guddiga doorashooyinka qaranku wuxuu wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyasha ka bilaabi doonaa gobolka Togdheer oo ah gobolka ugu horeeya ee aynu ka bilaabi doono waxaanu ka bilaabi doonaa 22ka bisha July 2015 hadaba guddiga doorashooyinka qaranku wuxuu diyaar u yahay inuu gaalin la xalle ka qaato isoo dhaweynta khilaafka siyaasiga ah ee ku saabsan maalinta doorashada la qabanayo ama la qaban doono si aynu u helno doorasho xor ah oo xalaal ah waxaan ku soo gudanaynayaa wuxuu guddiga doorashooyinka qaranku u mahadnaqayaa xukuumadda Soomaaliland xisaabta qaranka shacab weynaha Soomaaliland sida noola shaqeeyaan ee noo garab taagan yihiin nooguna kalsoon yihiin iyo saxaafadda madaxa banaan sidoo kale waxa ay adoo goobtaasi ka hadashay Marwa Kaltuun oo sheegtay in loo baahan yahay in la iska kaashado sidii loo diwaan gelin lahaa shacabka isla markaasina dhamaan looga wada qayb qaato sidii loo gaari lahaa diwaan gelin xor iyo xalaal ah xeerka diwaan gelinta codbixiyayaashu wuxuu dhigayaa in aan doorashada lagu gali karin diwaan gelin la'aan waana inuu qofku maalinta codeynta doorashada la yimaada kaarka codeynta in la helo doorasho xaq iyo xalaal ah waxa suurta gelinaysa in la helo diiwaan gelin si fiican loo qabto in lagu joojiyo dadka codeeya in ka badan hal mar waana gaf in qofku dhowr jeer codeeya marka dadku waa inay fahmaan ujeedada aynu sameynayno diiwaan gelinta si loo gaarsiiyo wacyigelinta gobol kasta oo diiwaan gelinta codbixiyaha lagu sameyn doono waxaa si toos ah u fulin doona hawsha wacyigelinta komishanka doorashooyinka oo ka kaashan doona ururada bulshada qaar ka mid ah saxaafadda oo halka la marinayo wacyigelinta si bulshada ay u gaarsiiyaan xisaabta qaranka ayaguna qayb ka qaadan doona shakhsiyaad iyo kooxo muhiim ah oo bulshada wacyigelinka amase wax laga qaadan karo waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo diyaar u ah inay nagala shaqeyso wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaha waayo taageerada waan u baahanahay gacmo wadajir wax ku gooyaan waxaa laga yaabaa dad badan inay ku jirto fikirkii loo sameyn lahaa wacyigelinta
dad badan baa waxay u fududahay inay sameeyaan fariimaha ama maasiijiyada muhiimka ku ah ee ummadda loo gudbinayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waa miidiyaha. Idinka laftiin waxaan idinka baahannahay in si mutadawacnimo ah aa ugu adeegtaan qaranka, waynu wada adeegno. Sababtoo ah waxaynu u baahannahay inaynu gaadhsiino diiwaangelinta codbixiyayaasha meel kasta. Muddadan ay cayimeen Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland ee ku aadan wacyigelinta codbixiyayaasha ayaa imanaysa iyadoon ilaa iyo hadda wax xal ah laga gaarin khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeya xukuumadda xisbiyada mucaaradka iyo welibana golaha guurtida. Yaxye Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa. War saxaafadeed ka kooban 4 qodob ayaa laga soo saaray shirkii 3 geesoodka ahaa ee ka soconayay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Waxaana warbixinta warkaasi inoo soo koobaya wariyaheena nooga soo warama magaalada Garoowe. Warmurtiyeedka 4 qodob ka kooban ayaa ka soo baxay kulan 3 geesood ahaa oo magaalada Garoowe ku dhex maray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdishiid Cali Sharmaake, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. 4 qodob ee warmurtiyeedka ayaa kala ahaa in la ilaaliyo dastuurka federaalka, in la xoojiyo midnimada, in qaab saxan loo maro dhismaha dowladda federaalka, iyo weliba in la sameeyo dib u heshiisiin. Sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocade oo Garoowe ku qabtay shirkan jaraa'id. Markii ay wada yeesheen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaake, madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo dhinaca kale oo Jubbaland waqtigii ka socday ee hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaan la soconnaa inay muddo halkan joogeen. Waxaan ka soo baxay warmurtiyeedkan oo sidan u qoran: bismi illaahi raxmaani raxiim, wadatashi ah oo ay wada qaateen iyaga iyo ama dowladda Puntland iyo labadaas dowladda federaalka ah iyo dowladda Jubbaland ayaa waxaa ka soo baxay 4 qodob ee aan halkan ku sheegi doono. 1. Dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Waxay isku raaceen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladaha Puntland iyo Jubbaland in la ilaaliyo dastuurka federaalka iyo hannaanka federaalka Soomaaliya, isla markaana wax kasta oo la qabanayo ama la sameynayo loo maro sida uu qabo dastuurka federaalka ee Soomaaliya. 2. Ku saabsan amnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale madaxda kulankan isugu timid ay isku raaceen ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in la adkeeyo amniga guud ee dalka meelna looga soo wada jeesto cid kasta oo wax u dhimaysa nabadgelyada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. 3. Waa xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedada xubinta ka ah federaalka. Kulan dheer kadib, waxay labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland u gudbiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aragtidooda ku aadan dhammaystirka dhismaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo waafaqsan dastuurkii lagu heshiiyey. Waxayna soo jeediyeen in la xoojiyo wadatashiga iyo xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. 4. Oo ku saabsan dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Waxa ay ku baaqeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda dowladda Puntland iyo Jubbaland in la fidiyo gogol dib u heshiisiineed oo loo sameynayo bulshada Soomaaliyeed si loo gaadho is-afgarad iyo xal waara oo ka dhexgeyga Soomaalida. Saxaafadeedkay soo saareen madaxda ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaake, madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubbaland ayaa intaa ku eg. Warmurtiyeedkan ka soo baxay dowladda Puntland ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Puntland uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, halkaas oo kulamo kula leeyahay madaxda dalkaasi Kenya. Cabdixamiis Salaabare, Royal TV, Garoowe.
ciidamada maamulka Jubba iyo kuwa AMISOM ayaa hawlgallo ballaaran oo ay doonayaan in ay kula wareegaan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxa ay ka wadaan halkaasii waxana soconaya hawlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamadaasi ay wadaan waxana arintaasii ka warbixiyay madaxweyne ku xigeenka Jubbaland iyo waliba mas'uuliyiin kale oo ka tirsan midowga Afrika waxa warbixinta warkaasi magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyeena Cabdul Qadir Jeejeele ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa AMISOM ayaa wali ku sii durqaya magaalada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo halkaas ay wali gacanta ku hayaan dagaalyahanka ka tirsan kooxda Al-Shabaab ciidamada hoganta ah ayaa degmada Baardheere ka weeraray ilaa 3 jeer waxayna ciidamadu doonayaan in ay la wareegaan degmada Baardheere sidoo kalena ay godoomiyaan dagaalyahanada Al-Shabaab ee gacanta ku haya degmadaasi walow wararka qaar ay sheegayaan in Al-Shabaab ay farajiyeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxaana jira duqeymo waxyeelo ka soo gaartay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo ka socota deegaanada hoosimaada degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxayna arintaasi yareysay in Al-Shabaab ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ciidan maadaama diyaaradaha ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada Al-Shabaab madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubbaland iyo xildhibaan Maxamed Afey Maxamuud ayaa wacad ku maray in Al-Shabaab ay taaka ka mid ah dhulka Jubbaland aysan gacanta ku hayn doonin Al-Shabaab ma joogi doona hadduu Ilaahay raado midaas loo soo jeesanaya markaan ayadoo xoreynta loo soo jeesanayo oo tiirka ugu dambeysta ahaa uu noqonayo xoreynti dhulka Jubbaland ciidamada Jubbaland in xilliban afay ciidamada Jubbaland doonaya in ay la wareegaan degmada Baardheere ee gobolka Gedo hadda xagee ku sugan yihiin saacadana adila hadlayso intay ciidamada Jubbaland ay wadeen howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ma wax dagaal yahanna ka tirsan Al-Shabaab oo dagaal kala horyimid ayaa jira in warar warbaahinta Soomaalida ay baahinayaan ayaa jira oo ah in degmada Baardheere ee gobolka Gedo Al-Shabaab gabi ahaanba ay faarujiyeen oo hadda ay haawanayso ciidanka maamulka Jubbaland iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya hadda deegaanka ay kor kulaalayaan arinta marka waxa leedahay waxba kama jiraan oo Al-Shabaab buli Baardheere ay ku sugan yihiin hadii ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa AMISOM ay la wareegaan degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxa gacanta Al-Shabaab ka bixisa deegaan ay ka arimineeyeen muddo ku sugan 8 sano Cabdiqaadir Cabdirasaaq Soofi Cabdiqaadir Jiijile telefishinka caalamiga ee Royal magaalada Kismaayo u diyaar garowga munaasabad ballaaran oo la doonayo in lagu soo bandhigo buugaagta ayaa waxa uu ka soconaya caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa bandhiggan ayaa waxaa ka qayb gali doona aqoonyahanno kala duwan oo ku soo bandhigi doona buugaagta ay qoreen iyo waliba aqoonyahanno ka kala imaan doona wadamada caalamka kuwaasi oo goobjo ka noqon doona munaasabadan ballaaran wariyeena Yaxye Sheekh Ismaaciil oo goobtaasi booqday ayaa warbixinta warka inooga diyaariyay
وديار جروجا بندق عالمي جاب وقت هرجيسة أي واحد وقبل ما يسلم قال ذني هرجيسة يظن إنه بوقشة أنا كون نمدة حرونت الرقم كهرجيسة وحنا نقول كورونا مسؤولين يوفود ككلي نمدة بعالم ك يجوان النوجا وربحيي درين كود كو آدن حب بندقني بوقت عالمي جاب هرجيسة وجهرين وحنا ورئيسني رشيد عبد الله رشيد جرويني وكم ده هرق عداقي يجو كسوق يبقاتي حفلة ضبطن يب مناسبة ضفرب ضن oo lagu xusayay bandhigani caalamiga ah ee center kan aan hadda joogno iyo arwada caalamiga ah ee buugaagta Hargeysa waxaan u arkaa runtii inay tahay ifafaale faa'iido leh oo togan oo ku soo biiray nolosha dalka Soomaaliland iyo Soomaalida ba gabi ahaantoodba maadaama uu waxa uu daneynaya yahay dhaqanka Soomaalida iyo sidii hore loogu marin lahaa aan halku ka soo bilaabmay arwo yar oo kooban oo maalmo yar la joogo iyo maanta halku marayo sida uu u balaadhay ka qaybgalayaashu sida u bateen tirada buugaagtu sida u bateen arrimaha kale ee aan buugaaguna hayn laga hadlo ee la isugu yimaado ee afkaarta la isweydarsado intoo dhan markaad ku darto iyo dadyowga adduunka kale ka imanaya aqoonyahanada ah markaad eegto uu balaadhay oo uu dhul balaadhsaday bandhigani waxaana uu noqday rukun adag oo nolosha bulshada maanta ka mid ah oo aan dib u noqonaynin insha Allah bihiin taala farax ahmed ali gamuute waxa uu ka mid yahay wufooda soo gaadhay ama qaybihii ugu horeeyay ee soo gaadhay waxa uuna ka mid yahay dadka muddada dheer aan dalkani dib ugu soo laaban bal aan dareenkiisa aragtidiisa ku aadan waqtigaas iyo isbeddelka ku yimid dalkan iyo ujeedada uu yimid aan weydiiyo horta waa mahadsantihiin waxa ay igu dambeysay 14 sanood ka hor ayaa Hargeysa igu dambeysay waxaan ka tagay marka aniga xusuusaydana ku buuxday Hargeysa oo 5 mile airport-ku halka ugu fogay tahay oo 5 mile la yiraahdo Hargeysa oo aan ka bilaabay elementary school-kaygii Sheikh Bashiir baan ka bilaabay kobiya farsan sanad waan ka maqnaa waan ku soo noqday isbeddel weyn aan marnaba maskaxdeeda ku jirin baa ii muuqday oo waxa weyn dareenkayga ka bedelay dhinaca kale waxaan u nimid ka qaybgalka carwada carwada oo ah sida aan u arko institution-ka ama hay-adaha يعني أقانت يا مسكحة كفر ليا مستقبلك كتشره وكوين مارثي شر أما كلن كلن دور تدبا أما تدبا اللي تشوه وح كوين لكن وح مستقبلك كوبية شوبان أيه سلك كهية أيه نون نمت كغيب قل كيسة أدنى وانو كفر حسنها guud ahaan waxa ka bilaabmay magaalada ee Hargeysa oo diyaar garowga bandhigga caalamiga ee buugaagta Hargeysa waxaan u telefishinka caalamiga ee Royal TV maalin kasta idin soo gudbin doona wufooda kala duwan ee soo gaaraya munaasabada la filayo kowda bisha 8aad 2015 ee ka furmi doonta gudaha magaalada Hargeysa gaar ahaan hotel Guuleed iyo sida ay u qabsoomi doonto waxaan sidoo kale telefishinka Royal idin soo gudbinaya munaasabadaasi oo socon doonta muddo 6 maalmood يحيى الشيخ اسماعيل تلفيشك عالمي رويال تي في مقالة هرقيسة وربحنت وركا ايا اقودن بيسي وركيوت كلا سعوتين رويال تي في حرون تيسا مقالة لندن وركا واحد لا سعوسين اي انا اقوى محمد عبد السلادة انت وركا وركا حيقو كل مدون لما انتين واحد انك قتقي ناسي دا ايا نبت قلي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته